maxkamadda ku taala dalka Griiga ayaa afar dhalinyaro u dhashay dalkaasi Griiga ku xukuntay 10 sano xabsi ah kadib markii lagu eedeeyay inay sanad ka hor dab qabadsiiyeen xero quxuntii ugu weyn Yurub. Qaranadii difaaca ayaa sheegay raggani ay beeniyad eedeymahaasi lagu helay ayna suula kaca ayna u qabadsiinin xeradaasi dabka, waxayse xukunka maxkamadda ay ku sheegeen inaanaysan cadaalad ahayn. Qoxoontigii ku jiray xeradaasi ayaa gaadhayay 13 milyan oo hoyla aan laga dhigay. Waybe Ibraahim Ismaaciil, Star TV. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.